أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. kormeerka wasiirka difaaca dalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ku tagay furmaha hore ee ciidamada qalabka sida kaga jiraan magaalada Xuddur halkaas oo ah goobaha ciidamada ka ilaaliyaan amniga magaalada Xuddur isla markaasna ay ka qaadaan howlgallada qorsheysan ee lagu ugaarsanayo khawaarijta ku dhuumalaysanaysa tuulooyinka iyo dhulka hoodka ah ee gobolka Bakool waxaa ku weheliyay taliye ku xigeenka ciidanka xooga dalka wasiirka amniga dawladda koonfur galbeed iyo taliyaha qaybta lixdanaad wasiir Jaamac oo ciidamada kormeeray u muujiyeen kalsooni iyo ku qanacsanaan iyo sida ugu faraxsan yihiin in madaxda ku soo booqato furimaha hore ee cadawga lagula dagaalamayo ayaa u jeediyay hadallo micno weyn hambaarsan oo ciidamada u jiheeyay inay dib ugu soo laaban goobihii ay ka ambabaxeen ilaa khawaarijta looga xureeyo shacabka weli ay gumaadayaan. wasiir Jaamac ayaa sheegay in ciidamada ay haystaan fursadooyin aad muhiim u ah maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay go'aankeedu yahay in qorshaha koowaad iyo kan labaad lagu xureeyo dalka shacabkiina ay garab taagan yihiin ciidamada taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dhabadii guusha lagu gaari lahaa. nimankaas aase deegaanadan dhibkiyo injeysiden lan mayleeraygeeka ama shakhsiyan dhibkaasi han aragna ama وس قف قرابة اللي أيه وس هن أرقنا مله ولا أنك ير مجالهم وبابور هن قلانو لا أنت أب نجرته فمي الأمر هير كذا اللي تام يال كذا اللي تيجي كمان يمكن باه بدين أنت ديجان هذا بابورتي وهقلان نولا الهلان إلى هيكين رونيا هصدق ومضى كلا إن نولي إن نولا لان ما إلا رأي وس لان فضان نجرة ولا نهر سرم أو أنت أسي مرست يا هواين كدلو يا ضغوط إن ينحانا نمك خوارشته ما يلقو يابي ماجا كيدان هاتو إيدن إيدن حسنو ممد لشلر لكن أنا منومده قلوبتي أنا منومده عقل شو يفكر شو أنا منومده دينتي أنا منومده أنت هسيب والك والك غلطي وأنا والاستعمالها سيزن لصو تنب ما يبواها كمين اللي كيرو كي إلهي كين رونيا بح أنت دراجل هكدرو بما إلا رأيز دتك ما إلا راه الليل إرو كي وسوها بروها كجلو نعيش الدون اللي أيون ديارين تأسي مركب ما يبقى التصاصة لنكون هون هجموا كجرا أو أغلى شوية مسقنتيو أمو الكبد اللي إسله مركب ضد هدي أصحابتي الرقد اللي هكوناجي أو سيدنا علي هكوناجي سيدنا أبو بكر هكوناجي عثمان هكوناجي qaarku mid saxaabadii oo nabaw ku dardaarmi leeyeen una tabarmiin helaan intii walan sheegna oo wal sheego shileedii ha ka nagadan suurtagal maniin tabartii oo may buaha oo liin helo kor oo fikirkan hayn oo habadu hoobaad habad kirido oo dhimadan mis haytan dibdan fikir sheey ma keen kala nagado fursada kaliya oo haysan oo marka taas ah walan sheego Soomaaliin ha ku daal culumada Soomaaliyeed ha ku daal tabarta liin helo kor oo kaliya may buaha intii lili dagaalkii diniyagasay goobtan ha ku socday oo dadka asxaabtin ee oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ku tirsan oo isin siin lamid ee dagaalkii in socday koonfur galbeedaha ka dhawey maalmaha socda may barajeeyane intii koonfur galbeed lahan wareeg shaqaha ku bilaawday ciidamada xooga dalka qaybta lixdanaad ee ka howlgasha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu dambeeyay ee deegaanada koonfur galbeed looga xoreyn lahaa khawaarijta shabaab ee bulshada gobolka Bakool ka curyaamiyay adeegyadii bulsho u baahnayd isla markaana ka dhigay shacab la haystayaala sababta ugu weyn ee mas'uuliyadda loo qaaday inay tahay in la soo celiyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xuddur.